calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warka galabnimo ee calansida media fadlan hadaan ugu cusub tahay subscribe saar gombeelka furta wararkii ugu dambeeyay waa galabnimo sabti ah qodob xasaasi ah ino soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah sheekh shariif sheekh ahmed oo afka soo furtay midowga musharaxiinta mucaaradka sheekh shariif sheekh ahmed waxa uu yiri looma dulqaadan karo wixii dowladda ay nagu sameysay sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay geele iyo guuleed geele waxa uu yiri madaxweynihii hore soomaaliya farmaajo waxa uu isku dayay inuu si toosa u qaarijiyo xasan sheekh maxamuud iyo sheekh shariif sheekh axmed madaxweynihii hore soomaaliya sheekh shariif sheekh axmed oo shir jaraa'id ku qabtay hoteelka jasiira goor dhaweyd waxa uu kaga hadlay arrimo xasaasi ahay shariifka ayaa shir ay yeesheen golaha midowga musharaxiinta kadib waxa uu saxaafadda u sheegay in wax laga xumaado tahay in awood loo adeegsaday iyadoo ciidankii qaranka dano gaar ahay lagu fushado iyo weeraradii dadka ka aragtida duwanaa madaxweyne farmaajo halkaasi lagu xasuuqay laba sifo oo laga dhaxli karo ayuu sheegay in arrintani haddii ay sii socoto kuwaas oo kale ammaanka dowladnimada iyo xurriyadda qofka waxa uu yiri hadda ka bacdina kama kaftamayno ayuu yiri dulqaadkii ayaa naga dhammaaday in xurriyadda qofka loo diido ciidamada ayuu sheegay inay iska badbaadiyaan cadaalad lala kori doono birita ficilada fooshaxun ee loo adeegsanayo islamarkaasina caqligoodu ay isticmaalaan oo aysan u dhaga nuglaanin adeega farmaajo ayuu yiri sheekh shariif ayaa mar kale ku celiyey in xurriyadda qofka iyo inuu cabiri karo afkaartiisa ay midowga musharaxiinta meel dheer ku istaagaan sheekh shariif ayaa mar kale ku celiyey in xurriyadda qofka iyo inuu cabiri karo afkaartiisa ay midowga musharaxiinta meel dheer ku istaageen ayna mar kale shaacinayaan in mudaaharaadkooda uu dhici doono ayna jirin wax carqalad ah oo ay wadaan oo bannaanbax silmi ah ama mid nabadeed uu yahay wuxuu ugu baaqay shacabka soomaaliyeed inay iskugu soo baxaan bannaanbax ay qaban doonaan islamarkaasina goor dhuu la shaaci doono sheekh shariif ayaa yidhi ciidamadii aan dhisay isla markaasina sida hagar la'aanta ahay u dhisay in maanta loo adeegsado musharaxiin iyo shacab soomaaliyeed waa wax aad loogu xumaada ayuu yidhi isla markaasina sheegay inay waxaasi ka waantoobaan ay noqdaan ciidan qaran sidoo kale geelle ayaa yidhi farmaajo waxa uu ugu talagalay weerarkii madaxdii hore inuu si toosa ugu dilo sidoo kale weerarkii uu ku soo qaaday cabdiraxmaan cabdishakuur warsame xildhibaanada iyo madaxweynihii hore ee galmudug guuleed iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore soomaaliya xabadaha lagu furay inay cawaaqib xumo ay ka dhalatay in halkaasi dad soomaaliyeed lagu xasuuqo ayna ahayd in ayaga si toosa loo dilo si kastaba ha ahaatee musharaxiinta mucaaradka ayaa iminka waxa ay sheegeen inay dulqaadkii ka dhammaatay dhinaca kale xogeyaha guud ee qaramada midoobay oo taageeray inay shacabka muqdisho dhigi karaan dibadbax nabadeed xogeyaha guud ee qaramada midoobay ayaa taageero u muujiyey shacabka muqdisho ay dibadbax dhigi karaan kadib markii ciidamada dowladda ay weerareen dibadbaxayaal dalbanayay in farmaajo ka dego kursiga maadaama wakhtigiisu u dhammaaday antonio guterres ayaa qoraal uu ka soo saaray rabshadaha ku muujiyey inuu aad ugu walaacsan yahay wixii dhacay wuxuuna dhinacyada ugu baaqay inay muujiyaan is-xakamayn xoghayaha guud ayaa sidoo kale ugu baaqay hogaamiyyaasha dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada inay si deg deg ah isugu yimaadaan si ay u soo gebagabeeyaan heshiis doorasho lagu qabto oo waafaqsan heshiiska 17 Sebtembar xoghayaha guud waxa uu sidoo kale ku baaqay inay si buuxda loo xushmeeyo xuquuqda ay dadka u leeyihiin inay si nabada isugu yimaadaan iyo xurriyadda hadalka ayuu yidhi antonio asigoona taageero u muujiyey dibadbaxayaashii magaalada muqdisho waxa uu sidoo kale ku celiyey taageerada buuxda ee qaramada midoobay u hayso waddada ay shacabka iyo dowladda soomaaliya ku gaarayaan nabad xasilooni iyo barwaaqo hadalka antonio guterres ayaa imaanaya iyadoo oo xaaladda soomaaliya ay ka sii darayso islamarkaasina wakhtigu ka dhammaaday maxamed cabdilaahi farmaajo balse uu diidan yahay inuu doorasho qabto ama kursiga uu ka dego shacabkiina caburinayo ciidamo badanna u adeegsanayo dadkii isugu soo baxo muqdisho dhinaca kale fadeexad qorshe gobolka gedo jubbaland looga saarayo oo gebagabo maraya islamarkaasina calan cusub ayay soo bandhigeen maalmaha dambe waxaa ka socda garbahaaray qorshe ballaaran oo calan iyo naqshad gaar ah loogu sameynayo gobolka gedo xarunta gobolka waxaa la sheegay in siyaasiyiin iyo aqoonyahano ay ku shirsanaayeen arrintan awgeed waxaana la tilmaamayaa in dowladda federaalka ay ku taageerayso lacagta waxaa bixiyey xafiiska madaxweynihii hore ee farmaajo waxaana hadda lasoo bandhigay calan cagaar ahay oo kelmadda towxiidka qaybta sare kaga qoran tahay iyo allaahu akbar isla markaasina degmooyinka gobolka gedo dhexdiisa khariirad ahaan la dhexgeliyey jubbaland ayaa la rabaa in gedo laga saaro oo ay hadda hoos tagto lamana oga saamaynta ay tani reebi doonto maadaama isku soo dhowaansho la sheegay in laga sameeyey khilaafka gobolka gedo ee la xiriira arrinta doorashooyinka
هدي جدو جوبلانكا غودا حقاي كوبيري دونتا من مدحوينا حلقي سردمادي اي فرمانجو ايا هالكاسي مدحوينا كنقون دونو محي كولتا هيادiga فضلا دب ادوار كيني هوري اي على سيدا ميديا حوك حساسي يميدو كم الشرحين تمعارك او شاعي ان دنبيلا قران اوي هاي مدحويني حلقا كدمادي فرمانجي اسلام الكاسي نمرنبا او صندورة شقبا كارين كان خيبقالي كارين بنام بحياشان اي سي سعودونان افكا اي صوفرتين war saxaafadeedka soo baxay xubnaha midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa waxaa loogu hadlay xasaradihii ugu dambeeyay ee ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho iyo sidoo kale dibad baxayaashii shalay laga joojiyay ama laga hor istaagay qoraalkan ayaa waxa ugu horeen lagu sheegay in golaha uu cambaareynayo waxa ay ugu yeereen gabood fal wuxuushnimo ah oo ay ku dhaqaaqday dawladda Soomaaliya musharaxiinta mucaaradka ayaa ku eedeeyay dawladda inay sifo sharci darro ah ku weerartay xubna ka mid ah musharaxiinta mucaaradka isla markaasina ku joojisay dibad baxayaashii shacabka ahaa sidoo kale golaha ayaa eedda koobaad dusha ka saaray madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayagoo shaaca ka qaaday in dambi foolxun ay tahay in ciidanka qaranka loo adeegsado dana siyaasadeed oo gaar ah golaha ayaa intaasii ku sii daray in Farmaajo uu yahay dambiile qaran sidaas awgeedna uusan ka qaybgeli karin xal u helidda arrimaha kala guurka ah iyo doorashooyinka dalka golaha wuxuu u arkaa madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday in uu yahay dambiile qaran oo san si nabad qayb uga noqon karin xal u helidda siyaasadda gala guurka ahi loona diido in uu ka qayb qaato doorashada sida uu qabo dastuurka ku meel gaarka ahi ayaa lagu yiri qoraalkani ugu dambeyntii waxa ay musharaxiinta mucaaradka ku goodiyeen inay wadi doonaan dibad baxayaasha ka dhanka ahi dowladda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho isla markaasina marnaba ay joojin doonin si kastaba ha ahaatee hadalka ka soo baxay midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa si weyn ugu naxday fila Soomaaliya beesha caalamka oo garab siinayso madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday lama oga waxyaabaha kale ay qaadi doonaan hase ahaatee warar kala duwan ayaa ka soo baxayo abaabulo nooc kale ah ayaa soo socdo fadlan wararkayna xiga soo booqo oo daawo dhinaca kale wararkii ugu dambeeyay xaaladda magaalada Muqdisho iyo cabsi wali jirta waxaa maanta degan xaaladda magaalada Muqdisho oo shalay ka dhaceen rabshado iyo rasaaseyn dhex martay ciidamo kala daabacsan midowga musharaxiinta mucaaradka iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya xaaladda Muqdisho ayaana saaka muuqata mid wax badan ka duwan sida ay ahayd shalay oo jimca ahay waxaa inta badan saaka dib loo furay wadooyinka muhiimka ah ee shalay la xiray iyadoo ganacsiyada iyo goobaha waxbarashada ay saakay furnaayeen wadooyinka qaar ayaa weli lagu arkayaa ciidamo ka tirsan dowladda oo ammaanka sugaya mana jiro wax culays ahi oo ciidamada kala kulmayaan shacabka isticmaalaya wadooyinka ay joogaan magaalada Muqdisho gaar ahaan laamiga Maka al-Mukarrama ayaa shalay bandow iskiis ahi ka jiray waxaana dadka iyo gaadiidkaba shalay loo diidayay inay maraan wadooyinkaasi oo ciidamo aad u fara badan ay dhobnaayeen shacabka magaalada Muqdisho ayaa aad uga walaacsan iska hor imaadyadii dhacay waxa ayna weli dareen cabsi leh ka muujinayaan abaabulka ay wadaan dhinacyada siyaasadda isaga soo horjeedo midowga musharaxiinta ayaa mar kale u hanjabay in ay sii wadi doonaan bannaanbaxyada looga soo horjeedo taliska Farmaajo waxa ayna taasi cabsi badan ku sii beertay dadka degan Muqdisho oo nabadda aad u jecel isla markaasina doonaya inay ku noolaadaan magaalada Muqdisho dhinaca kale urur goboleedka Igad oo warka soo saaray xaaladda dalka iyo rabshadihii ka dhacay magaalada Muqdisho urur goboleedka Igad ayaa cambaareeyay shaqaaqooyinkii ka dhacay Muqdisho iyo xasaradaha siyaasadeed ee soo kordhay kuwaasi oo la xiriirta arrimaha doorashooyinka dalka qoraal ka soo baxay urur goboleedka Igad ayaa waxaa lagu sheegay inay aad ugu xun yihiin rabshadaha ka dhacay magaalada Muqdisho isla markaasina ay cambaareynayaan gabi ahaantoodba sidoo kale dalalka Igad ayaa waxa ay sheegeen inay sii wadi doonaan sidii dhinacyada siyaasadeed sadeed iyo saamilayda ay uga wada hadli lahaayeen xaaladda ka taagan dalka warkan ka soo baxay urur goboleedka Igad ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli aan weli heshiis laga gaarin arrimaha doorashooyinka dalka taasi oo sababtay in uu gacan ka hadal dhex maro ciidamo kala daabacsan musharaxiinta mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo gabi ahaanba ku soo duushay ciidamadii halkaasi ammaankooda sugayay lama oga tallaabada ay qaadi doonaan sheekh shariif sheekh axmed iyo madaxweynihii hore Soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo si bareer ahi galdara loogu xabadeeyay hoteelkii ay deganaayeen isla markaasina iminka ka guuray oo degay hooygoodii ee caadiga u deganaayeen lama oga hadalka ka soo yeeri doono shakhsi ahaantooda. Calan sida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay mahadsanid